wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa dagaalka falastiin iyo israa'il waxaa iminka ku soo biiraya dowladda shiinaha kadib markii maraakiibteeda dagaalka ay soo dhex fidhiisteen kuweyt hase ahaatee cabsi xooggan ayaa soo wajahday maraykanka iyo yuhuudda alqasam ayaa sii daysay laba maxbuus oo maraykan ah iyadoo loo marayo dhexdhexaadinta dowladda qatar haddaba labadaasi maxbuus ee xamaas sii daysay maxaa loogu baddeshay maraykanka haddii aan ku horeeyo abu cubayda oo ah afhayeenka guudada alkasam ayaa sheegay in guutooyinka ay sii daayeen laba maxbuus oo maraykan ahi sababo bini'aadinimo iyagoo ka jawaabaya dadaalada dhexdhexaadinta ee dowladda qadar haddaba alkasam waxba kuma bedelan laakiin dowladda qadar ayaa ka codsatay inay sii dayso labadaasi haween ahi abu cubayda waxa uu intaasi ku daray bayaan uu soo saaray shalay oo jimco ah Mahbous, in siideynta labada maxbuus hooyo iyo gabadheeda ay ku timid si loo cadeeyo dadka maraykanka iyo caalamkaba in eedeymaha madaxweynaha maraykanka john bayden iyo maamulkiisa fadhiidka ah ay yihiin kuwo been abuur ahi eedeymo aan sal iyo raad toona lahayn ay ka faafiyaan xamaas wakaalada wararka ee royters ayaa ku warantay telefishinka yahuudda ee talaafiif ay xaqiijisay siideynta labada maxbuus ee ka tirsan guutada alqasam garabka militariga ee dhaqdhaqaaqayska caabinta islaamiga ee xamaas ilo xog ogaal ahy ayaa wakaalada wararka royters u sheegay in labada maxbuus ay hadda ku jiraan gacanta hay-adda lanqeyrta cas ee caalamiga ah xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka bilken ayaa kala hadlay amiirka dowladda qatar sheekh tamiim jimcihii shalaytii ka horeysay asiga oo kusugnaa magaalada dooxa ee dalkaasi qatar waxayna sidoo kale ka wada hadlayeen horumarka xaalada dhulka falastiin iyo saameynta ay ku yeelan karto xaalada bini-aadinnimo ee halkaasi ka jirta bilken ayaa ka codsaday dowladda qatar in ay xamaas la hadasho islamarkaasina ugu yaraan dadka xanuunsanaya halkaasi laga sii daayo hooyadan iyo gabadheeda ayaa la sheegay in xanuunba-an uu halkaasi ku qabtay bilken ayaa sheegay in kulankii uu la qaatay amiirka qatar uu u muujiyey sida ugu faraxsan yahay dadaalka dooxa ee lagu xaqiijinayo soo celinta la haystayaashii ay haysteen xamaas amiirka dowladda qatar ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in la sameeyo dadaal lagu yaraynayo xaalada sii xumaanaysa in marinada kasa loo furo marinada nabdoon ee gargaarka iyo gargaarka bini-aadinnimo iyo in la hubiyo in rabshaduhu aysan kusii fidin gobolka dhankiisa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee qatar ayaa sheegay in siideynta labadan la haystayaasha ee maraykanka ahi ee gasa ka timid kadib xiriiro badan oo is-dabajoog ahi oo ay la yeesheen dhammaan dhinacyada waxa uu intaasi ku daray in qatar ay rajaynayso in wada hadalku uu horseedo siideynta dhammaan la haystayaasha rayidka ahi ee u dhashay dhammaan jinsiyadaha isagoo carabka ku adkeeyey in wada hadalka lagu sii deyn doono la haystayaasha ay sii wadi doonaan israa'il iyo xamas waa berigii toddobadii octoober guutooyinka alkasam iyo kooxaha kale ee falistiniiinta ee ku sugan marinka khasa waxay bilaabeen howlgalka daadadka al aksa iyagoo ka jawaabaya weerarada joogtada ahi ee ay ciidamada yahuudda iyo kuwo kale ay ku hayaan shacabka falastiin hantidooda iyo xurmadda ay leeyihiin gaar ahaan masjidka al aksa oo ku yaala bariga qudus isla markaasina xoog ayay ku haystaan xamaas ayaa sheegtay inay haysato laba boqol oo maxbuus halka kooxaha kale ee wax iska caabinta ee marinka kasa ay gacanta ku hayaan konton kale waxa ay sheegtay in ka badan labaatan maxbuus lagu dilay duqaymaha cirka israa'il balse ma aysan bixin wax faahfaahin dheeraad ahi gumaysiga yuhuudda ayaa weerar isdabajoog ahi ku qaaday kasa iyaga oo duqaymo xooggan oo cirka ahi ku burburiyey xaafado dhan waxaa ku dhaawacmay kumanaan qof qaar badanna wa ay ku dhinteen yuhuudda ayaa sheegtay in aysan joojin doonin go'doominta ay ku hayso marinka kasa haddii aan maxaabiista yuhuudda ahi aan lasii daynin si kastaba ha ahaatee labadani u dhashay maraykanka lasii daayey aad ayay ugu farxeen shacabka maraykanka iyo dowladdaasi maraykanka fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa ciidamada xisbullah oo weerar xooggan ku qaaday ciidamada yahuudda saddex gantaal iyo shan iyo labaatan madfac ayay ku dhufteen gawaari ay wateen ciidamada yahuudda oo joogay xadkaasi madaxweynaha turkiga oo si weyn uga hanjabay yahuudda aan ku horeeya duqaymaha labada dhinac dhex maraya ee udhexeeya xisbullah iyo ciidamada gumaystaha ee yahuudda ayaa soo kordhaya shalay oo jimco aheyd ciidamada israa'el iyo kooxda xisbullah ee lubnaan ayaa duqaymay iswaydaarsaday dhowr goobood oo ku yaala koonfurta lubnaan halkaas oo madaafiic culus lagu garaacay israa'eil dhinaca kale dagaalyahanada xisbullah ayaa gantaalo la hagayay la beegsaday shan goobood oo israa'iiliyiintu ay ku sugnaayeen tani waxay kusoo beegmaysaa xili dowladda lubnaan ay ansixisay qorsho deg deg ahay si ay uga hortagto saameynta xiisadaha xuduudaha ee israa'eil haddii ay ballaariyaan oo ay sameeyaan kaabayaasha waddanka iyo xarumaha dadweynaha inay ayagana jawaab deg deg ka bixi doonaan weriyaha aljazeira ayaa sheegaya in ciidamada israa'iil ay sidoo kale beegsadeen agagaarka beeraha halta shanuux iyo goobo kale xisbullah ayaa iska caabintaasi kaga jawaabtay gantaalada la hagayey oo lagu duqeeyey goobaha ay ku sugnaayeen israa'iil kuwaasi oo lagu magacaabo ruwaysad al alam iyo al samakha xisbullah ayaa sheegtay in iska caabinta ayla beegsatay gantaalada la hagayo goobta hormoon ee kasoo horjeeda magaalada ramish waxayna ku dartay warbixin militari waxaan duqaynay shan goobood oo israa'il ahi oo ku yaala buuraha kafarshuba iyo beeraha shibaa ee lubnaan ee la haysto sidoo kale ilowareedo yahuudiyiin ahi ayaa sheegaya in laba unug oo xisbullah ahi ay saddex gantaalliidka taangiyada iyo in ka badan shan iyo labaatan madfac oo hoobiye ahay ku dhufteen laba saldhig oo ciidan oo ku yaala beeraha shuba ee dalkaasi yahuudda wariyaha ayaa sidoo kale xusay in xarunta al samakha ee yahuudda oo ku taalla agagaarka magaalada kafar shuba ee dalka lubnaan markii labaad lagu garaacay gantaallo iyo goobta al asi ee israa'el oo kasoo horjeeda magaalada mays aljabal ee xarunta dhexe koonfurta lubnaan ayaa sidoo kale la beegsaday ilowareedyo ka tirsan yahuudda ayaa xaqiijiyey in deegaanka harduuf ee xuduudda ahi ay ku dhaceen madaafiic tiro badan oo laga soo tuuray dhulka lubnaan waxaana afhayeenka ciidanka yahuudda uu sheegay in goobtaasi lala beegsaday ilaa soddon madfac oo laga soo tuuray koonfurta lubnaan dhinaca kale ciidamada yuhuudda ayaa sheegay inay qaadeen weeraro dhanka cirka ahi shalay oo jimco ah oo ay ku bartilmaameysadeen saddex dagaalyahano oo xisbullaahay meel u dhow xuduudda lubnaan لنا عكلا مدحوينها تركي غا يا ايا جمعيه يوغوبا اسرائيل اي جوجي سوي رضا اي كوهي سومرين كا قصة او احمد اسرسفين اح واسيدا وحدالكا او لغي وحانو كو بوريي بيش عالم كا اي اي كشقيا سيدي حباد جوجين بنا ادنمو لو غاري لها اردوغان ايا يري waxaan <muchan> mar kale ugu baaqayaa madaxda yahuudda inaysan ballaarin baaxadda weerarada oo ay ku hayaan dadka rayidka ahi isla markaasina ay si deg deg ahi u joojiyaan howlgallada ay ku xasuuqayaan dadka rayidka ahi ee reer kaza waxauu intaasi ku daray in ankara ay ka shaqaynayso sidii loo soo afjari lahaa dagaalka u dhexeeye yahuudiyiinta iyo falistiiniyiinta ka hor inta aanu gaarin meel aanan laga soo noqon karin wuxuu <mucho> carabka ku adkeeyey in gobolkeennu uu heli doono xasilooni waarta in la sameeyo hab cusub oo damaanad qaadaya ammaanka muslimiinta yuhuudda masiixiyiinta iyo dhammaan dadka degan dhulkaasi maalintii shan iyo tobanaad ciidamada yuhuudda ayaa sii wada duqaymaha ay marinka qasa ku hayaan dadka shacabka ahi duqaymo xoogan oo xagga cirka ahi oo ay ku burburiyeen dhammaan xaafadihii ay deganaayeen dadka shacabka ahi waxaana ku dhintay kumanaan rayid ahi oo reer falastiin ah waa berigii toddobadii actoobar guutooyinka iisa aldiin al qasam garabka militariga ee dhaqdhaqaaq iska caabinta islaamiga xamaas iyo kooxaha kale ee falastiiniinta aekasam waxay bilaabeen howlgalka daadadka al aksa iyaga oo ka jawaabaya weerarada joogtada ahi ee ciidamada yuhuudda ee kasoo horjeeda dadka reer falastiin hantidooda iyo xurmadooda gaar ahaan masjidka al akhsa ee qudus iskusoo wada duuba yuhuudda meel kasta dagaal ayaa kaga furan syriya dagaal ayaa kaga furan iraan ayaa ku hanjabtay in haddii yahuudda ay magaalada kasalo ku galaan in ayagana ay samayn doonaan wax kasta oo awooddooda ah dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka